halkaan oo xarunta golaha wakiilada dawladda Puntland ee magaalada Garoowe waxa maanta ka dhacday doorashada gudoonka baarlamaanka dawladda Puntland oo lagu dooranayo gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka koobada gudoomiyaha ku xigeenka labaad waxana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda golayaasha dawladda ururada bulshada rayidka ismada culimada u diinka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale duwan oo lagu martiqaaday halkaan iyadoona doorashadaas ahayd mid adag isla markaasna bilaabatay todobadii subaxnimo ilaa 8:00 subaxnimo ayaa hadda xilligan oo muddo dhowr saac laga joogo soo gabagabowday iyadoona wareeyo kala duwan ee galeen musharaxiin badan oo dhowr 10 gaarayna ay saddexdaas jago u tartamayeen waxana lagu kala bixiyay doorashada kadib markii halkaas ay ka dhacday qaarkoodna ay tanaasuleen gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid oo si rasmi loo doortay horaanti shirkaana markuu furmayna gudoomiye ku meel gaar ah Xasan Cabdulla Xasan ahaa oo shir gudoomiye ayaa la wareeyay shir gudoonka ayadoo la doortay gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad haddaba gabagabadii ayaa gudoomiyaha rasmiga ah golaha wakiilada dawladda Puntland uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad sidoo kale tan waxa uu ka hadlay doorashada hadda wixii ka dambeeya in golaha wakiilada iyo gudoonku ay la wareegayaan ay diyaarinayaan qabanqaabada doorashada madaxtooyada taasoo madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeen waxuna baaq u diray musharaxiinta ciidamada iyo bulshada reer Puntland guud ahaanba uu kala hadlayay arrimaha doorashada amniga guud si looga shaqeyn lahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadis kale inoo suurtageliyay inay noo soo gabagabowdo doorashada gudoonka golaha wakiilada dawladda Puntland maanta oo ay tahay 4-ta bisha 1-aad ama 4-ta bisha Janaayo 2024 waxaan rabaa marka waad inaan u mahadceliyo xildhibaanada iyo dhammaan intay nagala soo qayb gashay iyo howlwadeennada guddiga doorashada sida dhabaradayga ee ay saacadaha badan u fadhiyeen in shaqada doorashadu ay noo qabsoonto si dhammaystiran ay noogu soo gabagabowdo marka labaad waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka reer Puntland ee jooga Puntland oo dhan gobollada iyo degmooyinka fariintaas oo ah inaan u sheego in maanta laga bilaabo arrimaha doorashooyinka iyo qabashada doorashada madaxtooyada ay wakiil buuxa ka yihiin mas-uulna ka yihiin xildhibaanada golaha wakiilada dawladda Puntland anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada sidaas daraaddeed waxaan shacabka u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan xildhibaanadooda ay u dhaarteen ummadda masaalixdeedana ay ka shaqeynayaan nimadeeda iyo dowladnimadeeda aanna qaban doono doorasho xol ah xalaal ah oo loo sameeyey fariinta labaad waxaan u dirayaa ciidamada amniga ee kala duwan waxaan u jeedinaynaa inay xaqiijiyaan amniga si wanaagsan amniga u sugaan waxaan fariin kale u diraynaa musharaxiinta xilka madaxweynaha iyagana waxaan u jeedinaynaa inay ku kalsoonaadaan baarlamaankooda ixtiraamaan nidaamka iyo xasiloonida iyo midnimada bulshada waxaan u diraynaa dhammaan waaxda dhaqanka iyo waxgaradka in laga shaqeeyo midnimada ummadda iyo xasiloonida annagana taasaan door ka qaadanaynaa waxaan baarlamaanka Puntland ayaa mas-uulka maanta laga bilaabo doorashooyinka waxaan saxaynaa saaxaddu inay noo hagaagsanaato ciidamada waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno in ciidanka amniga oo keliya shaqada loo daayo xilliyadan oo kale xilliyada doorashada marka ay tahay waa iska jiraan tabashooyin iyo cabashooyin iyo isdiidooyin waxaan rabnaa in xilligan oo kale dulqaad la muujiyo qof kasta uu dulqaad muujiyo doorasho wanaagsan oo hufanna aynu qaban doono waxaan maalmaha iyo saacadaha soo socda insha allah ka shaqayn doonaa inaan dhammaan darafyada ay husayso doorashadu ee kala war qaadano sidii saaxad iyo jawi ku habboon loogu geli lahaana doorasho ka shaqayno waxaan ku soo gabagabaynayaa fadhiga maanta in aynu isu nimaadno berri 8:00 subaxnimo inkastoo ay jimco tahay haddana waqtigaan haysano iyo hawlo aynoo yaal daraaddood berri waa shaqaynaynaa 8:00 subaxnimo ayaana isu imaanaynaa maadaama laynaga sugayo maantana aan meesha ku daahnay shaqooyinkii kale ee sii wadista doorashada oo aan qaadan karin waqti intaa ka badan sidaas daraaddeed maanta fadhigu halkaas inoogu xiran yahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin shiina cabdi axmed warbaahinta dawladda Puntland garow